kafiirso yubu badan isku maray heeg asaga tuur gacantiisu ku tuur asaga tuur gacantiisu ka tuur gaariga dhisu ka soo tuur maqaaxidan aan ku suganahay oo ku taala agarka tarabuunka meel aan ka fogeyn isbitaalka xoga ayaa waxa la tilmaamay in askari ka tirsan ciidamada xoga dalka Soomaaliyeed uu ku soo weeraray bambaano hooyo cudbi oo maqaaxida leh ayaa waxa ino sheegtay in askariga markii hore uu weydiistay aan qado iyadana ay u sheegtay in marka hore lacagta uu tuuro muran dhaxmaray ka bacdi waxa ay sheegtay in bambaanada uu ku soo tuuray qasaare kala duwan ayaa ka dhashay halkan waxa la tilmaamay in dad markaasi goobta ka agdhawaa dhaawacyo ay soo gaareen sidoo kale waxa dhaawac uu soo gaaray gabar ay ayeeyo u tahay oo aad u da'yar oo magaceeda lagu sheegay mudan iyo gabar kale oo lagu magacaabo Shamso oo 14 sano jir ah oo guriga ka tirsan hooyada ayaa iyadu dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbatay in ay cadaalad hesho maadaama shalay si toos ah loogu soo tuuray bambaano isla markaana uu ku soo tuuray sida ay sheegtay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ugu soo tuuray bambada nin la yiraahdo Cabdullaahi Axmed Yuusuf Raage kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo hadda ka horna ii hanjabay oo yiraahda deynada ii diido waa dhibane shalay haddana waxa uu yiraahday qada isii qada ma hayaan walaal lacag la'aan ah wuu igu qayliyay wuxuu yiri qada ii gur waxaan dhahay taleefoonka dow dhawaaqan qada ku sii karaa ka fiirso iyo bumbadan isku halmaray ahayd waxaan hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo maxaan ku raa dhibane ah oo ilmeydii dhaawac yihiin oo ayadu dhaawac ah oo maxaan ku raa wax noo gurmaday iyo wax u yimid iyo wax maxaan ku raada naga soo war doonay aan la arag markuu bumbada igu riday waa u cararay isteelka xoogga toos u galay anigana waa la daldalay ilmeyi aniga waa nala qaaday waa nagala daba geeyay waxba nalooma qaban waa haddana waa soo laabnay isteelka halkaan tagnay haddana kaamila iskaanka soo saarnay ilmaha qaarkood xaal isteelan ku bariyay saakana gurigeyga imaaday lix saac iyo bar maraytuu hortayda soo istaagay war wuxuu iga bilaabay qadama taalla haha iri keenu idhahay xoogaa cabaran ha raashina akaryaani briisaan gataa iyo baaso iyo qadaan gataa oo ilmaha naf uga raasidee wuxuu yiraahday qada iyo gur waxaan walaalow lacagta ii toortay lacag ma igu lahaan jirtay mise maxaan ku irahdaa aniga lacag laan wax igu sii jibay haya taleefoonka dhawaaqaan yiri ka fiirsay bumbadan oo iskaal maray aheed marka dhibkaasay haysto xoogga dalku ka mid yahay sargaal waaye wuxuu ku joogaa ku jiraa isaalka xoogga toos u galay xilligaana xaadir ku yahay wax laga qabtana ma laho aniga waxay soo gaaray saddex qofooda dhaawacigo gabadhaa Shamsa la yiraa waa u jeedaa dhibka ku yaal tan mudan Cabdullaahi Caalina la yiraa dhibka ku yaal u jeedaa aniga dhaawac baan ahay biraha layga soo bixiyay qaarna waa igu jiraa dad badan oo jidka socda iyo dad ciidan iyo dad badan baa dhaawacda laakiin qof walba wixii iyada haystaa dhibo aniga dhibkaana ay haysto ma nuucyo buma kala ma aqaan aalad hubna ma aqaano laakiin gaarigiisa kasoo dhex booda isagaana igu riday gaanjadii bahasho kaartana gaarigiisa ku dhex jirtaa dad badan oo marag iyo markaatiya arkay inuu isagu riday gaanjadiina haysto wuxuuna ku andicooda waa laygu soo tuuray ana hore u gudbiyey haddana wuxuu yiraahday waa maxaan ku irahdaa dhajisay ahayd oo wixii ahayd uma laygu dhajiyey intaas cod buu ku hadlay horey wax dhibaato oo dhaxmar ma jiraa may marow ii hanjabay xilli hadda waa maalin oo xoogaa maarsi kafta kaftana oo wuxuu dhahay meesha ciidanka jooga wallaahi laynaa iyo adigoo isku dhex laynaa yiri marka taas waxba uma arag laakiin shalay bareer uu ii dilay wala kasoo ii dilay waxaan dalbanahay in wax laga qabto nin garaad dale oo dad shacab laayay anigu hadda asaga wax gaarsii lahay waa la isoo qaban lahay maanta waa la gaanjay lahay asaga laakiin waa la irsanooyaa waana dilay waa la irsanooyaa saqiirada saas u yaallow dilay waana la irsanooyaa maanta waxaan dalbanahay in wax laga qabto oo dib bini aadanaha ma jirto ninkaas sharciga la ii horgeeyo haddaw wax iga bixiya haddaw asagu riday iyo haddii runtoo lagu soo tuuraba sharcigaa sheegaa sharciga la ii horgeeyo taasaa codsanaanay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees